raadio xurriyo codka shacabka ogaadeen iyo aad ka dhegaysataan muujada gaaban ee 16 kamitirbaan baraan internetka ku leenahay iyo weliba taleefoonada aad naga dhegaysan kartaan meel kastada caalamka ka joogtaan. Jimcaha 7 bisha Oktoobar sanada 2016 saacadda Afrikada Barina waa 7 caweysnimo oo buura. Idaacadda caawa dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ciidamada wayaanaha oo tacdiya ka geystay deegaano ka mid ah ogaadiinya. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese idaacadda waxaan ku furanaynaa aayadihii qur-aanka kariimka. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة